waxaa maanta tababar loo furay dufcadii labaad ee ciidanka booliska Hirshabeel oo ay tiradooda gaaraysa 200 oo ka kala yimaadeen deegaanada hoos yimaada maamulka Hirshabeelle, waxaana tababarka loogu furay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Waxaan halkaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen. Labada gole ee maamulka Hirshabeelle, taliyaha ciidanka booliska Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha dhexe, waxaan ugu horeyn halkaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Hirshabeelle Xasan Dhiciso Xasan. Madaxweyne, waxa maanta hortiina fadhiya waa dafcadii labaad oo ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida hadda la idinkugu faahfaahiyey Amison iyo talixigeenka booliskaba ay idiin sheegeen, waa dadan ku soo xulnay aqoon oo aqoon aan ku soo xulnay laga soo xulana Hirshabeelle inta ay ka kooban tahay degmooyinkeeda. Dadkaasoo u dhexeeya aqoontooda dugsi sare ilaa heer jaamacadeed, waxaan rajaynaynaa booliska inay oo Hirshabeelle inay wax badan ay ka bedeli doonaan dhinaca aqoontooda iyo dhinac kastaba. Waxaan ogtihiin inaan baahi badan aan u qabno ciidan. Waxaan u maleynayaa dafcadan dafcad kale ka horreysay oo aan u furnay tababarka, waana la dareemaa hadda kulley shaqooyinka ay hadda ka hayaan Hirshabeelle. Waxaan rajaynayaa kuwan haddii ay loo dhammaystiro tababarkooda iyagana in siday kuwa hadda waajibaadkooda u gudahayaan iyo si ka wanaagsan inay u guda doonaan. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow wasiir, waxaad ka codsaynaa in tababarkii ciidamadii maanta loo furo. Macallimiinta Hirshabeelle iyo macallimiinta dowladda federaalkana waxaan ka codsaynaa ciidankaas inay u tababaraan si wanaagsan oo kalsooniya, una kaalmeeyaan Amisonta macallimiinta Amison oo ciidanka gacanta ku haysana. Qorshaha degsan oo u degsan dugsiga inaan dhinac looga leexana iyada la qaado jadwalkaas lagu socdo. Soo dhawaada, waana mahadsantihiin. Waxaysan dhankiisa ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Geelle Iscaaq. Waxaan aad iyo aad idinku hambalaynaya horta sharafta iyo wanaagga iyo naftiina iyo dhiigina aad inaad u hurtaan arabtaan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloon idinka rabaa qof kasta markii xerada ciidanka la keenay waxaa laga rabaa aqlaaqdii uu guriga aayadiisa aabbiis la joogay inuu xerada la yimaado. Xerada waxa waaye markii la yimaado waxaa la rabaa dadka isku koorsaan. Ninkaan isku koorsaan haa jirna waagaas uu dhaqan xumaa jiray, ninkaan isku koorsaan haa jirna waaga uu fiicnaa jiray, ninkaan isku koorsaan haa jirna ninkaan dadka waa ka nabadgeli jireen. Meesha keliya xoola iska barta waa xerada markii lasoo galo. Dadka isguulka iyo xerada tababarka waa meelaha oo laisku barto, dadka isku bartaan. Waxaan idinka codsanaa gobollo kala duwana kan aad ka timideen, hortii waxaan rabaa inaad qof kasta qof ku dhow ama sariirta lala siixiyo. Aniga kulliyad waa soo maray sariirta lala siixiyo, waxaan rabaa inuu wanaag kula noolaado mar walba. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan idinka muuqataa aqlaaqdii iyo wanaaggii nadiif iyo wejigiin idinka muuqataa. Ma ahdiin dad oo dad balwalda u mababaadiin bu aad aa fiacanta. Mudane madaxweyne, madaxweyne aad inagu aan kugu aan ka wasaarad ahaan kaaga mahad celinaynaa. ugu dambeyn waxaa isan dhankiisa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen. Waxaa farxad noo ah inaan maanta u furno dufcadii labaad ciidamadii booliska Hirshabeelle, inaan maanta u furno tababarkii. Xaqiiqda waxay noo tahay farxad ay noo tahay, guulna waaye hambali ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo. Tababar haddii la galo waxaa laysku dhaafaa waxa la yidhaahdo akhlaaqda, waxaa laysku dhaafaa sabarka, waxaa laysku dhaafaa dulqaadka. Waxaan rajaynaa inaad dhaqatiin dad dhalinyaraha oo aqoonyahanaatiin ee dugsi sare ilaa jaamacad u dhexeeyo. Waa hubaa inaad ma aragtayaa wanaag badan ay macallimiinta wax idin baraysa ay idinkala kulmi doonaan, iyo maskax degan. Waxaa la idinka rabaa inaad ma aragtayaa sabir badan aad muujisiin dalka Soomaaliya, saraakiisha xukumayso ee booliska Soomaaliyeed amba guud ahaan dalka dadka xukumaayo sabar badan ay soo mareen, saraakiishu dhubow sidiina oo kale ay soo mareen, ilaa ma aragtay heer janaana la gaaraa. Waxa lagu gaarana waa sabar iyo dulqaad. Idinkana mustaqbalka waxaa tihiin kuwa dalka hogaamilaya haddii la raalli ka noqdo. Waxaan rajaynayaa inaad sabar badan muujisiin. Waxaa laysku dhaafaa xeradan haddii lasoo galo xoog ma ahan, waxaa laysku dhaafaa waa sabara laysku dhaafaa iyo dulqaad. Qofba qofta ka dishi bilay badan tahay waa la hoobaa. Macallinku riboor uu ka diyaarinayaa koorsada berri haddii ilaahay raalli ka noqdo la xiri tago, dadaa la guddoonsii doonaa shahaadooyin, dadna waxaaba laga yaabaa in la yidhaah faylka gadaalka gala idinka.
horaan ugu soo marin hebel hebelow waxay ku dhacaysaa sabarka iyo sida loo kala dulqaad badan yahay iyo sida loo kala degan yahay iyo sida loo kala maskax furan yahay qof waliba ku fikirto tababarka markii la xiraayo inay shahaado hesho liban abdulle maxamed liban lakiman star tv jawhar